waxa hadda qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku hadlay gudida qabanqaabada xuska 18 May waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayan Axmed isagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka walaalihi wa saxbi ajmaciin ramadaan kariim caawa waa 18 May sanad guuradii 28-aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadii xorriyadda shicibka reer Soomaaliland waynu berita u dabaal degayno marka ugu horreeya golaha wasiirada ee u xil saaran qabanqaabada 18 May xubnaha qaarkood gobollada hadda nagaga maqan yihiin wasiirka gaashaandhigga wasiirka wasaaradda howlaha guud wasiirka waxbarashada taliyayaasha ciidamada agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta afhayeenka madaxweynaha guddoomiyaha gobolka maroodi jeex bahweynta saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan marka ugu horreysa hambalyeynaynaa oo hambalyo u gudbinaynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliland haween waayeel dhallinyaro dhammaan shicibka reer Soomaaliland dhammaan noocyada ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaanu u gudbinaynaa hambalyo 18 May sanad guurada 18-aad aynu leenahay nabadgelyo ku ciida nabadgelyo ku waara ilaahay sanadkan sanadka xiga haynagu wada kula siiyo inagoo nabad qabna iyo jamhuuriyadda Soomaaliland oo adduunyadu ictiraaftay ayaanu u gudbinaynaa marlabaadka berita waa 18 May dhammaan dalka waa laga dabaaldegayaa shicibka waxaan leenahay si fiican u dabaaldega isu soo bax wanaagsan sameeya nabadgelyada ilaaliya ciidamada amniga nooc kasta ay yihiin la shaqeeya dadka nabadgelya darada xun wada ee ka xun jamhuuriyadda Soomaaliland taabagalkeeda iyo nabadgelyadeeda ama dadka Soomaaliland aan jeclayni ay soo adeegsanayaan halayska jiro haddadanba waxaa layna wargelinayaa ayaamahan iyo beryahan dambe in ay jiraan dad doonaya inay kharbudaada sameeyaan dad calaamadii Soomaali weyn iyo wax la xidhiidha qaybinaya ayaa laynoo sheegayaa qaar biliiska gacanta ku haya calaamadaha qaarkood waa la hayaa Soomaaliland 18-ka sannadood waxay ka soo dabaalatay dad doonaya inay mijaxaabiyaan waxaan ku dhahdaayayaan jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland maantay 18-ka jirsatayna waxaan ku dhahdaayay uga biqi mayno Soomaaliland turunturo laakiin waxaynu iska ilaalinaynaa dadyowga doonaya inaku har u socono inay marba ay masuultaanaan arrinkan nabadgelyada shicibkan ku baraarujinaynaa ciidamada qalabka sida Heegan bay u yihiin maamulada gobolladu Heegan bay u yihiin waxaan rajaynaynaa marka inaynu gudigeen aynu wada ilaalinno nabadgelyada qarankeenna nabadgelyada shacabkeenna nabadgelyada dowladnimadeenna nabadgelyadeenna nidaamkeenna ayaynu doonaynaa ilaahayna waynu la kaashanaynaa bil rabadaan bay sanadka nagaga soo beegantay waynu soomannahay dadkeenna dabaaldegaya iyo ardadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dhallinyarada ciidanka shaqo qaran intuba way sooman yihiin ilaahay baa insha allahu bidmillaahi alkariim inagu galladaaya inana ilaahay baynu baryaynaa waxaynu leenahay nabadgelyada hala adkeeyo dabaaldeg wanaagsan insha allahu aynu dabaaldegno xamse jaamic xuseen telefishinka caalamiga star tv hargeysa